كنا لوغا هدلي دباتوين كهوبكا استعمال كدروغا دي حنونا دا ديبير كاما واحا لو يقانو منتل هلتيغا يا لو قبتي كولومبس وهايو كلان كوا ايكا سوا قيب غلين قيبها كالدوان اي بلشادا يي بوليسكا وكا كاليمين مقالوين كا كولومبس يي كليفلان وهايو ايا لسكولا سوا قادي ان اي مقدس تاهي وحكا قبشادا دباتوين كاكو قدا من دالين يرادا علماء الدين والدين دالين يرادي يي بوليسكا وكا هدلي كلان كا ايا اسكو راعي إن لغاوة قيب قاطة سيدي لو بدبادين لها دالن يرادة يجيل كسو كوريا واي هايستان دباتوين كردش استعمال كدروغة يهوبك او غلافتين نلوشة دالن يرفر بدن سيدا اي تهي إن لو وعي قليل لونا بدبادية دالن يرادة ايا أحمد أباهن تحدر إيه تلابوين اي سنكددين دالن يرادة إسلا مركان اي تهي إن لمرو دكستا ووالدين تي يقو دهان ببلشدو اي كغهور تيكي كران دمشدة كدلا تهوبك إيه دروغة كلان كو اي سي ودا جيرا اسوا قبان قابيين او هاي سومالي تي في يهي ادهور مرينتا عافيمات كي يوح براشرة اي Global Health and Education Development ايا لوغا قلها سيدي بلشادة لوغا براروچين لها دباتوين كا استعمال كدروغا دا يهوبكا يوح يابها كينا حنونا دا حقا مسكاح دا او كسوا بدان اي بلشادة سومالي دا سومالي دا او كمي دا دا ديوغا دوان سوا قلاي قربها غارهان وقوي غا امريكا ايا امو دا كوادحدا uga dhacay badweyn hirarkeedu ay badan yihiin walow ay jiraan dad fara badan oo siyaabo kala duwan uga faa'iideystay horumarna ka gaaray nolosha qurbaha hadana waxaan indhah laga qarsan karin in ay lumayaan dhalinyaro iyo jiil ay waalidkood kala soo carareen dagaalada sokeeye ee Afrika gaar ahaan Soomaaliya si ay nolol iyo mustaqbal wanaagsan u helaan xafladani waxa soo qaban qaabtay oo si wada jir u wada qabtay Ohio Somali TV iyo Global Health and Education Development oo ay madax ka tahay walaashay Maryan and waxaan loo qabtay oo xafadaan loo sameeyay si profession ama kohortag loogu sameeyo and suicide ka gun violence ka iyo drugs ka sida la wada socotaanba community ee naxma jaaliyada Soomaalida waxa aad ugu soo badanayay arimahaas dhalinyaradeena yaryarayd ee mustaqbalkeena ah waxa u dhimanayaan overdose gun violence iyo drugs qarkood waxay ku jiraan xabsiyada en qarkoodna ayaga isdilaya waxa intaas dheer oo ayadana aan la qarsan karinin oo aan indhaha laga ceeshan karinin oo community-ga dhexdeedana ceeb aad moodin ay ka tahay laakiin aan ceeb ahayn mental illness aad u soo badanaya dad waaweyn buu ku dhacaya dad yar buu ku dhacaya hooyooyin buu ku dhacaya gabdhu ku dhacaya dad profession ahaayo oo professionals ahaayo shaqooyin haystay waxaystay buu ku dhacaya so any sector of the community has members of in our dealing with a mental illness so kuwaas oo dhan ayaan rabnaa iska wacyigelino especially in officers ka ama magaaladaani booliskeedana ay waqti u helaan lagu wada hadlo qofkii naf dilaahi bighayri nafsin ayadoo waxay dishay aan la arkin oo looga qisaasahay aysan jirin oo fasaadin fil ardi ama fasaad ardada oo fasaadin hay darteed wax u dila fa kaannama qatala an-naasa jami'a wa asaga oo khalqiga oo idil ama dadka oo idil baan ka wadaa dilay buu la mid yahay waxaan dareemaynaa marka ahamiyadda iyo qiimaha ay nafsadu leedahay inay aad iyo aad ilaahay agtiisa ugu weyntahay subxaanahu wa tacaala sidaa darteed buu haddana ilaahay wuxuu leeyahay waman axyaaha fa kaannama axya annaasa jamiica qofkii naf nooleeya macnaha asbaabtii iyo sababtii ay ku noolaan lahayd qofka ka shaqeeya sida caafimaadkii oo kale dhakhaatiirtu waxay badbaadiyaan dad xanuuna ama dhibaato ama dhaawac ku dhacay amniga oo kale dadka amniga qaabilsan waxay ilaalinayaan dadka nafsadoodii iyo maalkoodii lidalika markii qof sidaas oo kale uu qof u badbaadiyo fa kaannama axya annaasa jamiica ilaahay wuxuu leeyahay waa adigoo dadka oo idil nooleeyay macnaheedu ay tahay ummadu oo idil adoo ka shaqeeyay way badbaadadeeda I'm so sorry aniga hataa parent waan ahay waalidaan ahay but sometimes these kids dimin hayaan they kill themselves yes I understand that but sometimes we kill them marka aan soo aan dhaho we kill them what does that mean it doesn't mean we take a gun and we shoot them
but haddii adiga oo maaragtay fundamental guriga ku haysanin oo maaragtay oo sharci ku degneen, you know, you fall for whatever they say, you fall for whatever they lie to you, bent adiga lagu sheego you fall for it. Marka waxaan ka wadaa macna horta ku you don't have to be strict. I know Marekana Lujuga, lakin wa ina or adiga, you have to know what your child is doing, your wihi asega, or you know, you are smarter than him. Ilai kasoka adaken than Duncan, unugas. And why you smarter than him? You take care of him, ila asega kawinado. You can know marki unugaga waxka qaldan, you can know marki unugaga when he's doing something that's different from what he's doing culturally, din ahan, mse family ahan, you should know as a parent. Maana tasno hawai, you have to look for the signs or ninka or different signs or la imanayo. Waxa kamid yahay sometimes ilmaha badana or sign ko adiga ku garan karto hawai, and marki or ayagi imadan or school ka imadan, they run upstairs. They go upstairs, they like their rooms. Adi mubuka warahay said, but you are, I don't want to say this, but I don't want to get in trouble, but waxa laga telephone ku jirta, you don't even know where your child is. I'm sorry about you moms, I apologize. Lakin dhibaatadu waxa way, and markii adiga oo aan ka warhaynin cunugaas, he does whatever he wants. You know, dad baa la hadlaya, dad buu la sheekaysanaya, some bad people. Markii la sheekaysto wax baa la tusaya oo asaga ka seenin oo ka soo horjeedo diinteena, hadd waxa leh overdose. Diinta muslimka ma gosha inaan anaga horta daroog isticmaalno in any way. Why are you overdosing? Haddii aadiga muslim tahay sanadkan 2023 waa deadliest year ama sanadkii ugu dhimashada badnaa hal sano 6 bilood 20 cunug ku dhawaad inay naga dhimatay. And waxa qayb ka ah oo kulligood waxaan la kulay mental illness oo ayadina caafimaad iyo daawo iyo waxba loo raadsanaynin. Mar kale dadka dhintay oo qoryaha u dhintay waxay ahaayeen wiilal bas laba gabdhood oo la dilay oo qayb ka ahaa murder suicide sa ogtihiinba oo recently dhacay maahane, inta kale wiilal bay ahaayeen. Arrintan mar kaleeto sida Franklin County waxa ka socdo kala waayo qoomiyadaha kala la qabna, laakiin maaha macnaheedu inuu accept garayno because qoomiyadaha kala la qabna. Sharciga qoryaha oo isbedelay oo qof walba uu hadda qori qaadan karo oo haayo ee qayb ay ka qaadatay oo si sahlan ay dhalinyaradu ku soo helayaan cabsi iyo dhibaatooyin kale oo jirana qayb ayay ka qaateen. Finally wax yar waxaan rabaa inaan idinka dhaho suicide-ka ama isdilka oo annaga aan dad badan ay aaminsan yihiin inuusan ugu dhicin maadaama community iimaan lahoo dad islaama aan nahay, laakiin runtii cid walba saameeyey annagana na saameeyey. Ilaa iyo 17-kii inta la ogyahay oo la xaqiijiyey 8 qof baa Franklin County uga dhimatay isdil, kuwa laga shakisan yahayna ilaa 4 kale baa laga shakisan yahay. Waa nambarada yaroo annaga heli karno, marka 10 wax ka badan oo qof baa adana iska kaaya dilay. Sa ogtihiin hadda tii ugu dambeysay oo ugu masiibooyinkii ugu cusayn ugu dhacay sanadkan waxaa ka mid ahaa wiil walaashi dilay iyo wiil gabar ay la sheekaysanayay oo qaraabo isku dhowna ay yihiin dilay. Labadaas boqori baa involved ahaa oo gaankii iyo violence-gii ma kala maqna iyo suicide-kii. Mental illness-na 99% dadka isdila waa dad dhimirka ka jiran oo aan helinin caawimadii ay u baahnaayeen. Walaalayaalo, waalidiinta markaan la hadlayo, caruurtaada adigaa daaweyn kartid. Horta marka hore cilaajka daawadu waxay ka bilaabataa waxa hadalka waalidku ku socdaaye ictiraaf uu ka socdaa. Waalidka hadduu inkirsan yahay cunugiisa inuu dhib gaaro ama uu qabo meel ma gaarin. Waalidka tan koowaad, cunugaaga dhakhtar u geey, qasab wax lama sheegsheego, qofkii ku yimaada intaasoo qofooda ii timaada ma sheegi, magacooda ma sheega, dad u tago oo tala weydiiso, walaalow arrintaana cunug ku arkay, wadaadad u tag, masaajidaha tag, culummada u tag, dad ku takhasusayaa jiro oo shahaadooyin ku qaatayaa jiro oo ku takhasus u tag, wax banaanka sheegaya male, si tartiib saa dhakhtarka ugeynayso ugey. Waalidka intaasaan dhihi lahaa insha allah tacaala. Leaderska oo communityga activitieska waxaan dhihi lahaa ayagana programada saan oo kale badiya haddii lagu celceliyo dadka waa la qabsanayeen, laakiin sanadka dii hal mar la qabto dadku waxma sameynayeen. Ha la qabto, ha lagu celceliyo, ha lagu celceliyo dadka ilaa ay ka bartaan. Wadaadada iyo masaajida waxaan dhihi lahaa ummadda masaajidka waxay u dhisatay waxaa waaye, markaan dhaha wadaadada iyo masaajidaha I'm included. Qofka qof walba xaafi
سان شيغن وحاو سي وح لو خلي وحاو مركو هر قفكي انو اعترافو غابس كيسا مركا سا وح اسمين كرتا دينا منتال هيلثيغا اما دينا كوميونيتيغا هدانا سي جنرال هدانا هي وا كا غابيني سببتن وحاو مالينا ستيت اوف دينايل اننا كوجرنا بيكاز سوماليدي لينا هي سوماليدي لينا هي وداتانا هي كوانا سوماليدي ولينا ولي ميشان تاغنا مركو حدي لهاي خطبوينكا لوو سو قاطو خطبوينكا قفكا كليا ديي كار برنامج كامر مركو سو قاطا هل قف وشيخ حرسيد ودا اركتي قفكا كليا دو كسو قاط قاطو انت كلو خوغو وحابنا فوبيان كقبنا انان كهادلنا What can family do? Family can get involved. محاي قويسسكو سمين كران حبناها فاميلا دا اما قويسكو وان اي سؤالها ويديان عرور توضا حقو سعوتا يالا كل ميسا يالا تشوغيسا انت اد قرقا كما قنتهاي محييهين مقعيدا والدين تساحي بدا وانا لشيكيستا حقيقي انكو اتي عشهاي اي بد قبان مركا اي قرقا كبحيان ويدي عرورتا ادى اي وقتكو دا لقاضان ايان وقتي اي قرقا كما قنيهين ويدي سؤاله كذب هو مسؤولية دو دقاتا كسور بندو يحدين كن عقاب هدي أي أمراضات تبيان break those curfews and boundaries and what can the community do محال لقدون يا بلشدا بلشدو وإن أي شيغان هدي أي أركان فللته نوتا وحاتهين إندها إيدقها بوليسك أذنك أيانا إذن شقينا مركا هدي أدركتان وحيابا إنان هروا أركيشرين شيك ولا وذاك لامها أمنك يا بوليسك وحلقة يابا إن أدبت باديسو نف أما قف وقف كالتش عليها You might be saving someone's loved one مركا مرور برونتي وحا أن كفكرو أو يقول بدن أنيقا أصفادر وحيطاين ورعونقا نورتا أني أنا لما أقانا ونقا هذا تغاند ووحا أو كارجرينا يوضدك إنفلونس كله أتغاند وحاد كو قصبرانيسا مركز مركز لينكس إنا سيميشيد يو لجوغا يو لات إنا برون الأداء يو لصو شاكيستا والد كيس وإنفكت أوفيسر براون واسيق ده هاي عونقا مركو بحاي هدا تقاني عدا ورعاي يو سولف 60% of your problem وحايا لقونقا سوحا قرانيسا أبيس هو إيسا برانيسا فاملي قرانيسا وحا كسورتو دا قرانيسا يو حا كان كسورتو بين مركا وحا كنت لنا يا رونتي برغرام كانانيقا آداء ويها ليمانتا وحا بدانا كبرتي een binaadanku markuu caruur leeyahay oo de ilaahay weegi hal mar wiilka ay taaga aan qabsatid nin walba inuu la sheekesto oo dhaw aad what's going on in your life maxaa haysa iskuul kala sheekaysan waxba kala sheekaysan just ina la hadashid sense of support ina dhashay jacayl because qalbiga ilmaha wadanka ku koray qalbigooda waa qalbi daciif ah hadaad maalinki ku dhihin 15 jeer aab you look beautiful you look pretty samahan muraayad isku fiirinaya wuxuu leeyahay oh I dress nice today right laakin hada ku dhahdid waa fool xun tahay waligaa waxba kugu ma sameen sariirta hoosta intuu galo oynaayo wuxuu ku leeyahay waa fool xun yahay wuxuu iska dhaadicinaa inuu fool xun yahay marka nimayo ilaahay khayr haydin siiyo wa ogtihiin wa ogaa inaad dadaalaysiin ilmihiina u duceeya adinka dhashan meel farba meel fogna ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa aad tiigsanaysiin wax la tiigsado waxa meeshani waxa yaala wax complicated ama it's not complicated waxa yaala parentski walaalihi Soomaaliyeed waxay ku fail garoobeen a failure of primary responsibility of parents ba mashtaal balan yaradu aad malah ma aha wax aan la fuulayo oo dan waxaan xuquuqaal u ahay waay khamiista hadaan soo dhaafnay hadaan walaalaha kugu shakeenay waxaan joognay Cabdishkuur uu yimid eventigaas bariga magaalada Far East Side event uu qabtay oo sir uu qabtay gabagabadii caruur 10 ah oo Soomaali ah oo 15 jir ugu weeyahay ilaa 12 jir ah waa meeshii timid upside down bay u rogeen meeshii oo dhagax tuur the most despicable mahalli raada behavior on ever seen waalidiintu waan garanaya meelahan ka hadlaan waa qudbayaan dadkay u qudbayaan ilmaha iyo waalidiinta responsibility ga primary responsibility ga parenting ga saaran oo canuga inuu critical thinking barto right from wrong oo barto waalidka mas'uuliyadiisa uu gato hadaan waalidiintinahay waan ku guul daraysanay oo xaqiiq sugan wax la boonboonaya ma aha waxaan u baahanahay authentic honest and candid conversation in inaga Soomaalida aan yeelano